madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo jeedinaya khudbad dheer ayaa weerar rafka ku qaaday xildhibaan ilahaan Umar oo ka tirsan golaha Kongareska ee dalkaasi isagoo sidoo kale sheegay in aanay dowladda Soomaaliya aysan ka jirin wax nabad ah. Madaxweyne Trump oo taageerayaashiisa kula hadlay magaalada Tons ee gobolka Oklahoma ayaa sheegay in ilahaan Umar ay doonayso inay Mareykanka ka dhigto dalkii ay kasoo qaxday oo kale ee Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka jiraan wax dowlad ah oo kala dambeyn oo waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa xusay inay Soomaaliya aysan lahayn ciidamo dhisan sida booliiska iyo nabad sugidda, isagoo tilmaamay inay keliya uu ku jiro amar la'aan iyo jahwareer. Soomaaliya ilhan Umar waxa ay doonaysaa inay Mareykanka ka dhigto dalkii ay ka timiyey Soomaaliya oo kale, waa aysan ka jirin wax dowlad ah, booliisna kama jiro, nabadi kama jirto, balse waxa kaliya ka jira waa amar la'aan iyo jahwareer. Waxaan inoo tilmaamaysaa halka uu dalkoodu socon lahaa. Waxaan leeyahay maya maya, ayuu yiri madaxweyne Trump. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay madaxweyne Trump uu ku dhawaaqo hadal xanaf leh oo ka dhanaha Soomaaliya, isagoo ku weeraraya ilhaan Umar oo asal ahaan oo asalkeedu yahay Soomaaliya balse hadda ka tirsan Kongareska Mareykanka. Si Xamse Dabarre, Star TV.